wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee jamhuuriyadda Soomaaliland mudane maxamed xaaji aadan cilmi ayaa ka qayb galay munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ka qabsoontay hoolka jaamacadda hargeysa ujeedkeeduna uu ahaa doolka dhallinyarada iyo wadaniyadda waxaa munaasabaddaasi ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada soomaaliland maamulka jaamacadda hargeysa iyo sidoo kale ardayda kala duwan ee dhigata jaamacadda hargeysa wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee jamhuuriyadda soomaaliland mudane maxamed xaaji aadan cilmi oo munaasabaddaasi soo xidhay ayaa jeediyay khudbad aad u qiimo badan oo dhinacyo badan taabanaysa ugu horreyntii wasiirku waxa uu hambalyeeyey maamulka jaamacadda hargeysa iyo sidoo kale ardaydii soo qaban qaabisay munaasabaddaasi waan ku faraxsanahay inay dhallinyaro dareenka ah weli maanta ay jaamacadda hargeysa ku fikirto inay soo bandhigto baahida loo qabo wadaniyadda kaasi waa fekerkii ficilkiina waa waxa ku xiga ku dhaqankiina waxa weeyaan iyo horumarkiina waa waxa ku sii xiga wey isagoona sidoo kale wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee jamhuuriyadda soomaaliland mudane maxamed xaaji aadan cilmi tilmaamay muhiimadda ay leedahay wadaniyadda iyo sidoo kale doorarka kala duwan ee ay ka ciyaari karaan dhallinyarada soomaaliland wadaniyaddu horta marka hore waa inaynu dareenno waa ummad ama waa dad ama waa shaksi uu ku jiro dareen xoog badan oo ah diin jacayl dal jacayl iyo dad jacayl intuba intaa horta waxa weeye waa inaynu barannaa waxa wadanyadda aynu baadi goobayno inay taa tahay ee ma nahay waa inaynu isweydiinno haddaynaan ahayn waa inaynu ahaano wax kasta oo runtii ay ummadi doonayso inay muujiso waxay u baahan tahay aqoon waxay u baahan tahay sabir waxaan filayaa aqoonteedii waad ku filan tihiin insha allaahu inaad muujisaan iyo ku dhaqankeedii laakiin waxaad ogaataan inay leedahay waxyaabo badan oo kaa horumaraya oo aad u diyaargaroodo inaad ku dhaqanto haddii aad doonayso waxa aad doonayso oo ah inaad aragto ummad iyo shacab wadaniyadda iyo maxaa dhahay iyo daljacaylka iyo diin jacaylku ay dhab ka tahay halkaa haddaynu gaadho waxay horseed u tahay cadaalad loo siman yahay oo aynu mid ka nahay inaynu gaadho waxaana uu wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee jamhuuriyadda soomaaliland sheegay in madaxweynaha qaranka soomaaliland mudane muuse biixi cabdi ay ka go'an tahay sarraynta sharciga isagoona sheegay in 1-da bishii abriil ee 2019 ay heshiis isfahana kala saxeixdeen wasaaradda waxbarashada iyo horumarinta sayniska ee jamhuuriyadda soomaaliland heshiiskaasi oo daarnaa sidii manhajka qaranka jamhuuriyadda soomaaliland loogu dari lahaa maadada barashada wadaniyadda taas oo hadda la dhammaystiray heerka jaamacadaha dhinaca kalena gacanta lagu hayo dugsiyada hoose dhexe iyo sidoo kale dugsiyada sare madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland muuse biixi cabdi markii uu ku jiray ololaha sidaa walaal ogtihiin waxaa hadalkiisa hormuudka ahaa waxaa sarrayn doona ku dhaqanka sharciga waxaa khudbadihiisa dhextaadu ah waxay u baahannahay xaqiijinta wadaniyadda wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka waxay u xil saaran tahay sidii uu sharcigu u sarrayn lahaa waxay ku dartay dareenka madaxweynaha iyo dareenka shacabka soomaaliland iyo dareenkiina gaarka ah ee halkan caawaa u timaadeen ee ah inaynu wadaniyadda xaqiijino iyo ku dhaqankeeda sidaa daraaddeed sanadkii lasoo dhaafay 1-dii abriil waxaanu wasaaradda waxbarashada iyo horumarin waxbarashada aanu kala saxeexannay inaynu hirgelino waxa la yidhaaho maadada wadaniyadda oo lagu dhigo manaahijteena iyo manhajkeena ilaa heer jaamacadeed ilaa dugsiga dhexe iyo dugsiga sare xariir maxamed koosaar telefishinka madaxa bannaan ee star tv hargeysa